maamulka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Himilo ayaa munaasabadda lagu xuseeyay maalinta macaanka adduunka waxay ku qabteen magaalada tan Muqdisho. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdullaahi Tahliil Gacmo. Iyadoo maanta ay ku asteesan tahay 14ka November maalinta cudurka macaanka adduunka looga aqoonsaday ayaa jaamacadda Himilo ee magaalada Muqdisho ay soo qabanqaabisay xuska maalintan. Waxaa ugu horeyntii madasha ka hadlay Dr. Cabdullaahi Yuusuf Naaji oo ah dhiinka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Himilo, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey ujeedka kulankan. Dr. Xasan Jimcaale Maxamuud oo isagana dhankiisa ka hadlay kulanka ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey cudurka macaanka iyo sida loola tacaalo. labada kun saddex iyo tobankii dadka estimationka la sameeyey globally waxay ahayd 382 million oo qof in diabetes qabeen. Waxaa la rajaynayaa marka 2035 inuu gaaro inuu 55% ka badan inuu dibo, yani inuu maxuu ahay oo laba jibaarmo, kaasoo gaari kara 592 million inuu gaari karo. Almost hadda sanadkan Dr. Hussein Abshir oo ah dhaqtar caafimaad oo qabiir ah ayaa sidoo kale dadkii ka soo qayb galay kulankan weydiiyey su'aalo kooban oo ku aadan cudurka macaanka iyo qaabka looga hortago. Haddaan labada ku soo turay wariye aad iyo aad u caqli badan baa waa weydiiyey, waxaan inay oo idaacadda u shaqeysaa, idaacad waxaan u shaqeeyaa bay yiraahdaa CCTV, waa idaacaddan hore oo maqalba kanada ku arki jiray idaacaddaas ay ka jirtaa CCTV. Marka aad ku soo tuure World Diabetes Day November 14, why did we have to designate this special day for diabetes mellitus? Why did we pick this particular day for diabetes mellitus? What's the point? What's the significance of this particular day? Ugu dambeyntii waxaa kulankan soo xiray gudoomiyaha jaamacadda Himilo Cabdikariin Haaji Aadan. 10% waxaa la tilmaamaya haddii la qaato waxay xal u noqonaysaa mushkilad weyn oo jirtay in la xaliyo. Anaga kelimaha adduunka oo dhan ay caan ka tahay in wax la sheego, laakiin qaadashada iyo fulinta iyo hirgelinta iyo taabagelinta yani bini'aadamka adduunka ku nool oo dhan ay ku wada yar tahay, gaar ahaan Afrika dadka ku nool oo annaga weliba Soomaali aan ka siinay aad inoogu yar tahay. Waa rajaynayna insha allahu tacaala levelka uu maanta taagan yahay, sokorta ay taagan tahay oo guri walba maanta laga wada cabanayo ay ka taagan tahay oo familieska inay wada haysato, slogan-ka sanadkan WHO ay siisayna slogan fiican ay tahay oo macaankii iyo familki ama qoyskii la leeyahay, maaragtay qoyska ha ka timaado dhiirigelinta iyo wacyigelinta iyo la tacaalida, ama cuntaha ahaato ama tilmaamidii exerciskii iyo maaragtay hayadaha hadda loo sheegay ha ahaadaan. Marka si guud ahaan waa isku hambalyeynaynaa, waana isku maaragtay mahadcelinaynaa. 14ka November maalintan iyada ah waxa ay WHO u asteesay maalinta cudurka macaanka adduunka. Cabdullaahi Gacmo, Somnews TV, Muqdisho.